xilligan markay hadda la joogo cidina ma oran karto dulbahaanti hadii si kale loo dhigo qayb kama aha Puntland waay waxbu ku darsaday waxbu ka qaybsaday kale oo barnaamijkeena la xiriiro arinta SSC khaatumo su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo doorashadan oo aan doorashooyinka hore la isweydiin jiray waxa weeye sidee ku iimaanayaan xildhibaanada 17 ka ah oo ka yimaada 15 gobolka Sool iyo Cayn ka yimaada iyo 2 gobolka Sanaa ka yimaada oo beelaha dulbahaanta leeyihiin odayaasha dhaqanka deegaanadaas waxay sheegeen maamul kumeel gaar ah inay sameysteen oo madaxa banaan siyaasad ahaan maamulkaas uu metelo deegaanadaas Puntland xukuumadda joogta sawu maareen saarintaas horta marka hore waxaan ku faraxsanahay in goboladaasi ay soo galeen gacanta dadkii lahaa intii xukuumadaana ay jirtay talada markii ay maamulka ku dhaqan bishii Febraayo anagu waa soo dhaweynay waxaanu ku shaqeynaynay rabitaanka dadka ah halkankaasna iyaga hormuud ka ahaa qadiyadda ah dadku inay masiirkooda iyagu go'aankeeda ka gaaraan waa qadiyad maaragtay dastuurin ah waaqicin ah waana ku qanacsanahay waxa kale oo jirta Puntland iyo gobolada SSC waxa isku darsadeen waxay wada dhisteen 98 kasoo inay hadda ku dhawaaqeen maamul oo rabaan inay maamul saa ku noqdaan iyagana waxba isugu jira dastuuriyan baa wax isugu jiraan maamul ahaan baa wax isugu jiraan furriin ma dhicin wax lama kala guran waxba la wada leeyahay xilliga waxaasi ay u hirgelayaan iyo waxa ay ku dameyn doonto maamulka SSC iyo qaabka ay noqon doonto waa arrin aan la dhammaystirin waayo xilligan markay hadda la joogo cidina ma oran karto dulbahaanti hadii si kale loo dhigo qayb kama aha Puntland waayo waxbuu ku darsaday waxbuu ka qaybsaday lamana kala bixin lamana kala bixin oo kala buxo dad wuxuu u baahan yahay horta sharciyada ku yimaado wada hadalna ku yimaado heshiisna ku yimaado waqtina qaato iyagoo laba sano oo hadda waxay qaateen ay isku maareeyaan oo ku meel gaar ah qaateen marka arinta sida xildhibaanada ku iman doonaan annaga waxay nooga dhigan tahay deenay ku imanayaan sida xildhibaanada Puntland ku iman jiray ya dhaqan iyo reero ayay u noqon jireen gudiyo khilaafaad baan soo xul jiray marka arintaasi waa arin halkaas jirta oo dadka reer Puntland ay la sameeyeen yihiin sidii ay loo maareyn lahaa rabitaanka ay ku dhawaaqeen oo inay gaar noqdaan iyo iyagoo iyo Puntland oo aan wali aan arintoodii maareyna taa waa arrin farsamo ah oo jirta marka taas aan qadiraa haddii oo yeesho dhaqanku yiraahdaan ma soo xulayno hadda shir bay ku leeyihiin laascaanood aanu filayno bari bilaabanay maxaad ka dhahaysan aan aragno waxa ay dhahaan iyo wixii ka soo baxa markaas la macaamilayaa reeraha ay ka mid yihiin marka haddii ay dhahaan odayaasha dhaqanka iyaga soo xul jiray iyaga saxiixayaalka hadii kursi uusan odayga dhaqanku lahaa garaadka ahaa ama suldaanka ahaa ee deegaanka kasoo jeeda uusan soo xulin baarlamaanka si uga mid noqon doono anigu waxaan qabaa xildhibaanadaasi waxay ku iman doonaan sida ay ku imaanayaan xildhibaanada Puntland marka ama caaqal ha soo xulo ama garaad ha soo xulo ama si kale ha ku yimaadeen maadaama aan Puntland iyo khaatumo xilligan wax kala guran waxaa lagu doodi karaa dulbahaanta waxay qayb ka yihiin Puntland iyagaana laga rabaa inay maareeyaan rabitaanka ay rabaan inay SSC dhisaan oo gaar noqdaan iyo iyaga iyo Puntland oo sharci ahaan wax isugu jiraan wax wadaagna ah xilligaas sidii wax loo dayan lahaa xujadaasi xaggaas ayay jidhaa soo haddii garadadu diidan cuqasho aadsan dulbahaanta u taala dowladdana dowladdu wax qorshe kama leh dowladdu haddii waxa loo laabtay iyada gudiga magacowday iyada ansixintii wada macnaha oo godkii baa loo laabtay godkii waxa loo laabtay reeraha baa loo laabtay anagu wadadii baan maray dowladdu taladii uma bay haysaa gudiga xalinta khilaafaadka sameysaa xildhibaanadana say ku imanay yihiin waa loog yahay marka arinta aanu dayno reer Sool SSC sida ay u maareyn lahaayeen ugu dambeyntii juxa nin siyaasi ah dabcan magaciisu aad u dheer yahay Soomaaliya marka la joogo ilaa heer federaal wasiirka arrimaha gudaha ka soo noqday Puntland soo sharaxay walawadan cod helin mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo damacaaga hadda ma la wadaagi kartaa mustaqbalka siyaasadeed iyo damacaaga waxa weeye inaan isbeddel qayb ka ahaado anoo maalintan meesha ay su'aal waxa la weydiiyay juxa wasiirka arrimaha dibadda ee federaalku ahaa arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku ahaa arrimaha gudaha Puntland buu noqday ma dalacay mise
هوس بودعي أنا واحد كوري شغال هيا شغال تاني تاعي أنا وهذا واحد كشغال يا إسبدل معمول بانكتر سنة حكومة بانكتر سنة أشد ريحيني إسبدل مثلا أنا قصة ما إنه أي ريحيني أشد هذا مغردين ريحيني أنا أقول مش ريحيني واحد لسه يا سعد عبد الله هيدني يا حكومة ديسا يا أشد هيسا تاس أيام غيب كأهي إسبدل كاس أيام كوش غيرنا يا وحي كله يا مالك كله بانكوا الله لنا وجه حكومة سابس so بس كذا وسير نمد فعنس ما ي نادي سيسري وسير نمد ما مهم بها ما هي صار نضو ما بدنا يعني مهم واحد ما يمرض أنا يسبدل أيام غيب كأحد سبدل أيام غيب كأحد ما هو بس كذا وسير نضو رنتي كوب شاهي كم فريو لكن ما حربا إن أنا يسبدل غيب كأنه نضو وحرر القنين كي يشلون تله وغير كا بركيس كره رأي أنت كلا أنت نسوق جديد عليه هبنا دحين أنا وحكرا ما يصير حربا أدبو مهتسي هاي وسير عبد الفارح سعيد شحة